qofkii aan dhaartay ka rub sheegin oo wixii dalka iyo dadka danta u ahaa aan agmarin agmarahay oo dana kale iska raacsaday aad qaybintu jira waa xagee fadhiyan qaybintaas masarna tarata dhan maamul goboleedyada ay matalay waa noo diid inaad noo sheegto dadka aad qaybint kala jeedo oo fiiri ma noo diida ma ahan anigu fiiri waxaan ku jiray qof kasta oo kitaab u maray dadkan iyo dalkan ee wixii uu ku maray agmaray baan ka hadlay markii yaa waayay ka oo wixii dalka iyo dadka danta u ahaa aan agmarin agmarahay oo dana kale iska raacsaday aad qaybintu jira waa xagee fadhiyan qaybintaas masarna tarata dhan maamul goboleedyada ay matalay aan ka wada maya dadka waxaan ku yiri yaan anagu ka mid noqon dadka muxuu ahayday dalka waa dal federaalah waa la isku hayaa dastuur baa isku haya nidaam baa isku haya waxaa la rabaa nidaamkaas in aanina ha laga socday ha laga gudbay midna la aadin ee la aado waxa dalka soomaaliya midnimadiisa iyo amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo degraanta ka shaqaynaa saasaan ula jeednaymarka xildhibaanadiina sanatarada in xildhibaanada golaha shacabka nigala doorsado say u aragtaan khudbadaada ee qayb ka ahayd ya go-aan ka masiiriga ee dalka xildhibaanada golaha shacabka la siiya inta badan sida sanataradu ay aaminsan yihin adna hore meesha ka sheegtay maxaa idinka dib udhac idinkugu sameeyo oo golaha shacabka mar walba liminta sare looga dhigaa dhegeyso aan laba aqal waadar uma arkaayo culays in loo hormariyo golaha shacabku maadaama ay naga badan yihiin oo number badan ay yihiin dood badan waqti badan ay qaadanayaan in la hormariyo waaan mushkilad ma leh taas wax cudura anugu kama hadlee taas maa la hormariyo hadda maa su-aashu maahan saas su-aashu waxa wey waa noo diid inaad noo sheegto dadka aad qaaimint kala jeedo oo fiiri maa noo diida ma ahan anigu fiiri waxaan ku jiray qof kasta oo kitaab u maray dadkan iyo dalkan ee wixii uu ku maray agmaray baan ka hadlay marka yaa waaya ka adugu sheeg adigu raadi internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah